kusodowada warka television ka yaraadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana wanaagsan daawadayaal halkaani waa Puntland TV xarunta dhexe ee tuugo ku leeyahay magaalada Garoowe qodobada wararka iyaga ugu door korona waxa kamida madaxweynaha dawladda Puntland oo ka qayb galay madal su'aalo lagu weydiinayay oo Garoowe lagu qabtay wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland oo magaalada Qardhoohad ka dhaafuray ololaha wacyigelinta dhalinyarada ee guurka degdega ah isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal magacaygu waa Suweyska Cayte aan ku bilownay qodobka ugu horeeya madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Dani ayaa ka qayb galay madasha BDRC toolkii oo madaxweynuhu uu kaga hadlay marxaladii ay soo martay guudaha Soomaaliya iyo yagleelida Puntland faahfaahinta warkaana waxa ay noo hayaa wariyaha Sharmaarka Cabdul Qadir Jaamac kulankan oo ka dhacay xarunta BDRC Garoowe ayaa waxa uu ahaa kii sideedaad ee loo yaqaan BDRC Talks waxaana ka qayb galay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Dani oo ka hadlay marxadaha ay soo martay Soomaaliya tan iyo intii xurriyada qaadatay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya urushada Puntland marxaladaha soo dogashada Puntland dhismaha hay'adaha dawladda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo marxaladaha hadda lagu guda jiro ee tayeynta dawladda Puntland ee dhan walba kulanka oo ay soo qaban qaabisay BDRC ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dawladda qaar ka mid ah bulshada Puntland taas oo madaxweynuhu si furan uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya gudoomiyaha hay'adda BDRC Cali Faarax ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka bulshada iyo madaxweynaha Puntland madashtan waa madal ay ku xiriiraan dadka Ilaahay aqoonta geliyay ama madaxa ahaadeen ama dad caadi ah ahaadeen iyo bulshada Soomaalidu markan dhowr goor waxaan ku qabanay Puntland baan ku qabanay laakiin waxaan insha Allah fidi idayna inaanu gobol kale to iyo sidii kale tarno Ilaahay idinkiisa aan u gudubno ballanqaad ayaa jiray oo bulshada aan ku ballanqaadnay bilowgii markaan ballownay inay ahayd inaanu soo horkeeno dadkooda labeenta ah ama khibradda leh aqoonta Ilaahay uu siiyey in ay la wadaagaan bulshada oo aanay ku ekaanin in ay lecture ama cashar ay siiyaane la falgalaan oo su'aalo la isweydiiyo madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Dani oo qubo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madasha ayaa sheegay in marxalado kala duwan ay soo martay Puntland iyo halka ay u socoto waxaan rabaa inta aanan u gudagelin xaaladda Puntland oo aan ku horbarinaa inaan waxyaabo iftiimiyo ee ugu horreyso wixii sababa inay Puntland dhalato Puntland waxa uu soo qaxay dadkii isirhaanta ugu soo jeeday iyo dadkii jilicsanaa oo aan markaas deegaanadooda lagu nabadgelin maadaama Puntland dadkii deganaana u soo qaxeen qofkii maadaama lagu nabadgelinayay waxay noqotay meesha kaliya oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay isugu timid sanadihii ugu horeeyay waxyaabuhu dhaceen dad badan oo waxgarado Soomaaliyeed ay talada ula soo noqon jireen xaaladdaas sababtay inay Puntland dhalato hordhaceeda waxaan ku xijinayaa taas waa sababtii xaalad kale oo aan dhihi karo waa fool curashadii Puntland oo 91 ilaa 98 intii u dhaxeysa 79kii dadkii hoggaanka waa dadka dhaqan iyo siyaasadba markay arkeen xaaladu in meeshii la rabay ay taagnayn dalku uusan dhaweyn sida loo fasirayo Soomaalnimadu ay adag tahay waxaa ka dhashay Puntlandta maanta aan harsanayna 21 sano jirta waxaa dib la isugu yimid Garoowe shirar muddo socday kadib waxaa ka dhashay in Puntland lagu heshiiyo waan dib aan weegi doonaa 21 sano maxaa iyadana haddana isbedelay marxaladdaas marxalad waxay ahayd bilow qurux badan oo runtii shaqo badan la qabtay dowladdii Puntland iyadoo heshiisay iyadoo isku duuban ee mar labaad ay u hanqaltaagtay hadafkeedii labaad ee ahaa inay dowlad Soomaaliyeed dhisto inay xaqiijiso waxaa lagu guuleystay dowladdii federaalka ah inay dhisanto
طبعا مرحلة دان وحن سنيه كرا مرحلة دا تيين تدولة بونسيلان يهيك سيجا ندام دولة ديد وحسلن كونا ديسان شرعي يكلا دنبين فيجنكا مرحلة دان الربسنا ينو قبطوا مرحلة داس وحا أقومهيم سن إن أي حكومة دان عديسو أركتيد الدولة دا أي حاجة وحقبتك طبعا وحي كسوا كوبت سيدير يول يصدح يلحدن شقة هولاد مركل عنك هذا الدورنا محاوقة صوم محاوقة هذا ما عاو ما وحيابها يدنا يحوق سارك لتوحى كم ده أستينت سلقة تيينت محيطة هاي محان تييننا سيئو تييننا لنا عيدية تييننا وأرمى مهمة أو يدنا إن لفيريو وحان ربنا إن أن تيينو لنا أمنك وهو الرئيس إن أن هاي أداها أمنك diba habayn ku sameyno ee dhinaca tababarka dhinaca istaraatiijiyada dhinaca agabka iyo dhinaca hawlgalka intaba waxaan rabnaa inaan tayeyno dhinaca dhaqaalaha oo aan rabno ee inaan hagaajino nidaamka maaliyadda ee dalka dakhliga iyo kharashka inaan sameyno ilo dhaqaale oo cusub in aan abuurno habka kobaca dhaqaalaha tradition ki dadkan yaqaaneen oo ku sanaysnaa donoriska inaan ku darno nidaamka investmentiga iyo in dadka gaarka u leeyeen inay mashaariicda waaweyn ee dalka ay qayb ka qaataan oo matalan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha dekedaha airportada waxyaabaha lamida iyo waxyaabaha aan kari karin inay galaan dhinaca shuruucda oo runtii aan hadda gacanta lagu hayo oo khubaro gaashaan iyo maxamed xasan barre ay ka mid yihiin oo ah in mar labaad lagu noqdo shuruucdi ku saabsanayd hay'adaha dawladda iyo sida ay u wada shaqeynayaan iyo shaqooyinkooda oo mararka qaarkood isdhexgalay sidii loo kala saari lahaa oo dib iyadana loo habeynayo iyo dhinaca shaqaalaha ugu dambeyn oo iyadana shaqo badan ka qabsoontay oo biometric laga dhigay oo la tiro koobay oo masawir iyo faral laga qaaday oo account loo shubay oo la rabo marxaladan hadda tiro koob sax ah daqiiq ah baa la hayaa meeqa shaqaalaha dawladda waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo iyadana marxalada qaybta dambe oo mowduuca oo doorashada 2020 siday u agtahay iyo waxyaabaha ka qabsoon doona dastuur in la yeesho in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku saleysan la helo in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo marka intaa la helo waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday tahay oo aasaas dastuuriga leh marka baarlamaanka hadda waxaan maqlayaa sabtida soo socotay waxba loo cadeynayaa laakiin waxaan la yaabay sidee xeer loogu cadeyn karaa aan habraaca nidaamka sharciga ah marin iyadoon dastuurkii lagu heshiin iyadoo xeerkii dastuurka waxa weeye waa heshiis bulsho oo dadka matalaada bulshada u leh ay ka heshiiyaan oo markaas haddana mararka qaar haddana dadkii lagu ciiriyo ay cod afti u qaadaan shamaqaadu qaadi jaamac warbaahinta dowladda Puntland garoway madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Dani ayaa si furan uga jawaabay su'aalo bulshada reer Puntland ku weydiinayeen madaxweynaha kulanka BDRC lagu qabtay oo madaxweynaha lagu martiqaaday faahfaahinta warkaana waxa inoo haya wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Faande madaxweynaha dowladda Puntland Siid Cabdullaahi Dani oo xalay marti ku ahaa madasha BDRC Talks ayaa su'aalo uga jawaabay dadweynaha madasha ka soo qayb galay dadweynaha ka soo qayb galay madasha ayaa su'aalo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Puntland iyo arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya weydiiyay madaxweynaha dowladda Puntland iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Siid Cabdullaahi Dani uu jawaabo faahfaahsan ka bixiyay mudane madaxweyne sida aad la socotay muddada u dambeysay waxaa soo noqnoqonaya caqabada soo wajahaysa ardada marxaladda waxaa soo noqnoqonaysa dhibaatooyinka soo wajahaya ardada reer Puntland gaar ahaan markay ka baxaan dugsiyada sare caqabadaasi waxay ka haysataa aqoonsi la-aanta ay aqoonsan weyday wasaaradda waxbarashada ee federaalku shahaadooyinka reer Puntland dowlad ahaan maxaa idinka qorshaa arrinta
waxaad ku dhawaaqday saddex degmo ayaanu tijaabo ku soo yeelayna oo gobollada Puntland ka mid ah. Sidaa darteed sharciyadda doorashada iyo dastuurkuba ma qabo in saddex degmo tijaabo laga qaado. Wuxuu qabaa sida sharciyadda dimuqraadiyaddu ay qabto in dalka oo dhan ama degmooyinka Puntland oo dhan hal mar ay doorasho ku dhacdo. Arrinta maxaad ku soo yeelaysaa madaxweyne? Arrinta oo waxbarashada Puntland waa arrimaha mabaadiida Puntland ay ilaalinayso. Puntland waxay dadkeedu waxbari jirtay iyadoo Soomaaliya dowlad lahayd, iyadoo Puntland jirin, dhalinyaradeeda jaamacada ka soo baxeen, iskuulaad ka baxeen. Anigu khibrad gaara u leeyahay Puntland oo jirin, baa arday jaamacado u diri jirnay oo shahaadooyinka iskuulaadka u shaqayn jireen. Dadka cabsida ka qaba ma ahi shahaadada la diido waxba leh. Dadka Soomaaliyeed waxbay baranayaan, reer Puntland waxbay baranayaan, laakiin kama tanaasulayno nidaamka federaaliga mabaadiidu dhigaa. Wuxuu dhigayaa waxbarashada dalka in ay isteegyadu leeyihin, annaga xaq u leh maamuladiisa, horumarintiisa, shahaada bixintiisa. Haddii qof xabar jooga u diido waa xuquuq dastuuriya oo ardada Puntland ahayd oo qof diido, sidii loola xisaabtami lahaa dowladda iyo Puntland buu u taalo. Doorashada hal qof iyo hal cod ah saddexda degmo lagu tijaabinayo horta xukuumadda ma oran, odorkaas ansaxaya guddiga halka fadhiya yiri marka iyagaa sharxaya iyo dadka u taalo annaga ma waa naga madax bannaan yihiin qorshahooda iyagaa wata. Haddaa ku qabsanaysa, haddaa u daynaysa dadka iyo bulshada waxay u taalaa guddiga taasna intaasaan ku baxay maasiinta. Laba su-aalood oo yaryar baa weydiinaya madaxweynaha. Midda koowaad, madaxweyne waxaa jira last 15 years 15 sano u daweeyey dadkii reer miyiga ahaa xoolaha dhaqi jiray magaalada ay kusoo ururiyaan. Waa arrin disaster ah oo aad iyo aad, waayo dhaqaalaheennu 90% wuxuu ku dhisan yahay xoolaha nool. Dadkii oo dhan reer magaala bay wada noqdeen, meeshiina shaqo looma hayo. Waxa aynu ognahay innagu waxaynu ka mid nahay dowladda federaalka, ma ahan doorashada keliya waxa ayna kaga maqan oo u baahan inaynu kala xisaabtano. Beryahanna waxaa jira inay maaragtay jirto xoogaa kala fogaansho ah. Haddaba danta iyo waxa ayna ka dhexeeya oo ay ka mid tahay macaawinada ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah oo inta badan mashaariicda lagu go'aamiyo xamar, inaynu ka aamusnaano ma danba inoo tahay, mise haddana inoo aynaynu miiska wada hadalka tagno. Waxa aynu xaq u leenahay tal ahaan iyo dad ahaan reer Puntland aynu ligliga la qabsano. Su-aasha koowaad oo asli wax wada qaybsiga iyo wada shaqaynta dowladda, horta waxbaan saxayaayo dowladda Puntland iyo dowladda federaalku ma wada shaqeeyaan sax ma aha. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalku waa wada shaqeeyaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladdu waa wada shaqeeyaan, miiska wada hadalladana way fadhiyaan. Waxyaabaha uu inay ka wada shaqeeyaan waxaa ka mid a deen cafiska, waxaa ka mid a shaqooyin badan oo wasaaraduhu ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa ugu dambeeyey shirkii hadda ka dhacay magaalada Kismaayo ee wasiirada arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka ay uga hadlayeen maaliyaddan dhihi lahaa, ay uga wada hadlayeen arrimaha maaliyadda iyo dakhliga soo galaya iyo sidii loo qaybsan lahaa. Waxyaabaha ugu weyn oo hay-adaha kala hadalna waxaa ka mid ah magaalaynta, waxa ugu badan ee soo galaya waxaa ka mid a nidaamka hay-aduhu u shaqeeyaan oo waayadaana waxa la dhaho cash forger baha la yihahdo, dadka loo qaybinayo. Dadkii markay wax ku dhaceen duruuftii yarayd inay marxalad abaartu dhacday oo miyigii laga yimid siman ay dhacday in waxaa la rabay muddo kooban la siiyo, dadkii waxa weeye waxay heleen halkii qoys magacyo badan ay qaadanayaan ay laygu yiri 4-5 foojar oo 400 ay helayaan. Marka rafaad iyo baadiyihii waa marka arrintaas waa disaster. Dadkii waxaa laga dhigay mucsur, aan shaqo qabsan karin. Waxaa istaagay production line-kii dadkan u lahaa oo ahaa miyiga. Waxaan runtii sharciyada gacanta lagu wadaa oo soo saarnay oo siyaasad ahaanna u approve gareynay inuusan jiri karin 6 bilood soo socoto qof reer Puntland oo IDP ah
madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa gunaanadkii madasha kula dardaarmay shacabweynaha Puntland inay ilaashadaan ammaanka iyo midnimada isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarka. Dardaarankaygu ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka wada shaqeyno wixii aan ka wada shaqeyn jirnay mas-uuliyad kasta iyo xil kasta aan hayno iyo goor kasta inta markaas nool oo ah adkeynta nabadgelyada, adkeynta midnimada iyo ka shaqeynta horumarka Puntland iyo Soomaaliya saddexdaba. Inta ay Puntland aad ka qabanaysaan Soomaaliya aad ka qabataan inaydan ka daalin geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Si kastoo aad u dareentaan dhaliilo, si kastoo aad u dareentaan gacan bidixayn, waa in aydan ka leexan waddadii ahayd inaad Soomaaliya aad qaybta aad ku leedihiin ka qaadataan dib u dhiskeeda iyo dowlad dhiskeeda. Jaamac Cabdiraxmaan Faande, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe. Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ka dahfuray olole dhalinyarada looga wacyigelinayo guurka degdeg ah. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxye Nuur Muumin. Tababarkan wacyigelinta ee loo qabtay dhalinyarada degmada Qardho, gaar ahaan kuwa jaamacadaha iyo qaar ka mid ah dhalinyarada bulshada, ayaa socon doona muddo laba maalin ah. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa in dhalinyarada laga wacyigeliyo guurka degdega ah oo inta badan aanan keenin nagaansho nololeed, waxaana xusid mudan dhalinyarada inta ay ku jiraan waxbarashada in looga digay inaysan guurka ku degdegin, maadaama mas-uuliyadda guurku tahay mid culus. Qabsoomidda kulankan wacyigelinta waxaa iska kaashaday wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, dalada dhalinyarada gobolka Karkaar iyo hay-adda UNFBI. Waxaa lagu casuumay tababarkan mas-uuliyiin ka socda ururada dhalinyarada ee gobolka Karkaar, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Deeqa Jaamac ayaa ugu horreyntii ka hadashay kulankan wacyigelinta. Sidoo kale waxaa xusid mudan madasha inuu ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, Baar Macali Carab, asigoona dhalinyarada ku booriyay inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Kulankeenaana wuxuu ahaan doonaa lama beri, sida idinka muuqda boorkan waa ololaha uqareemida joojinta guurka degdega ah. Ardada jaamacadaha oo kaleeto iyo dadka maanta lagu casimay waa dadka ah dhalinyarada labeentooda haldoorkooda, hadday tihi yihiin dhalinyarada yihiin kaynad dalada kaynad, hadday yihiin jaamacadihii, hadday yihiin sekondariyadii, waxaa saasaan ugu casunay. Waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala inuu noqono shirka, inuu noqdo shir miro dhal ah oo ka soo baxaan waxyaalo badan oo noqdo in bud yeesha. Waxaan rajeynayaa inaan labada beri wada qaadan doono shirka anjandihiisa iyo wuxuu ku socdo waxa weeye labada cisho, waana qareemida dhalinyarada iyo guur in laga joojiyo guurka degdega ah. Shirkani oo kaleeto wuxuu kusoo dhacay gobollada qaar, kusoo dhacay sida gobolka Midug, gobolka Nugaal, Karkaarna waa maanta noo furmay. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan wax badan maaragtay wada qaadano oo wada joogno labada cisho, wax badan oo maaragtay talo iyo maaragtay toogbiir aan isdhaafsano. Aad iyo aad baa idin salaamaya si qaybgalkeena quruxda badan oo wanaagsan oo weliba gabdhaha u badiseen dalada Duudmudug, dalada Kaynad iyo maaragtay shaqaalihii naga soo horreeyay, aad bay mahadsan yihiin. Barnaamijkan oo ka khusaya maantay in wacyigelin laga wacyigelinayo sida lasoo sheegay guurka degdega ah, ardaygii aan jaamacaddii dhammaysan ama gabdhihii aan jaamacaddii dhammaysan, rag dhalinyaro wiilasha ruuxdooda ku dhacdaayo, gabdhaha kaliya kumay dhacde. Marka dhalinyarada iyagoo aan iskoolkii ama dhammayn ama aan jaamacaddiiba dhammayn inay guur galaan, tusaale haddaan soo qaato gabadho kale, dhibaatooyinkay kala kulmi karta ay ka mid yihiin waxyaabaha furriinka degdega ah keena. Gabadhii aan u diyaargaroo mas-uuliyad hooyanimo inay guri tagto, hooyo noqoto, iyadoo aan waqtigaa diyaar u ah inay hooyo noqoto ama wax fikrada mabda'a ka haysan. Marka dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah umulraac oo kale marka dhow hooyo noqoto pregnant. Isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Maxamuud Abshir Gownax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Xeer Yuusuf Caamir oo hadalka isaga dambeeyey ayaa dhankooda dhalinyaradii ka soo qayb galay tababarkan ku booriyey in tallaab kasta oo dhanka mustaqbalka noloshooda ku aadan oo ay qaadayaan si wanaagsan ay uga fiirsadaan. Agaasimihii baa inoo sheegay ajendaha shirka waa ololaha u qareemida guurka degdega ah. Markay ardadu ay waxbaranayso oo looga baahan yahay inay waxbarato, haddii ay guursato masaarif iyo waxaa laga doonayaa iyo in ay xamaal galaan, markaasaa la adligeed markii aad waxbarashada dhammaysataaniin inaad guursataaniin, maskaxdu ku filan goorta heshaaniin inaad reer dhaqan kartaaniin. Markii uu qofku uu qaan gaaro haddii uu gabar guursado, waxaa laga yaabaa inuusan sii hayn gabadhaas. Qofku inuu baleen uu leeyahay reerka wuxuu ku dhaqi lahaa, ilaahadan beerka beelina shaqadu baran lahaa,
gaarista qaangaarista ah wiilka iyo gabadha hadayay waan qaangaarin ama niyada ka qaangaarin ama qaangaaridii maartay diiniga ahayd ama tii maartay maadiga ahayd iyagoo ka qaangaarin hadii maartay degdeg u dhaco wax kasto lagu degdegana waxa wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa dhalinyarada u sheegay in dawladda Puntland wado qorshe ku aadan siyaasad loogu talagalay dhalinyarada dawladda Puntland waxay hadda u soo jeedaa in ay dhalinyarada wax la qabato in dhalinyarada la jeheeyo in dhalinyarada la wacyigeliyo in laga shaqeeyo horumarka iyo midnimada dhalinyarada waa jira siyaasado hadda dawladda ay gacanta ku hayso dhalinyarada waxa loo baahan yahay inay wax bartaan sida gabdhaha kale marka aad wax barato aad naftaada yani aad u shaqeysan karto markaa reerkaaga aad u shaqeysan kartaa laakiin inaad wax baran oo isoo yar guursaday marka mas'uuliyad iyo yani aqoon la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo dhaqaale la'aan ay isugu darsanto waxa maasuuliyad reerkaaga wada karihin way taas ay keenaysaa sida laga hadlayay burbur iyo qoyskaas inuu burburo marka waxaan idin kula talinayaa aan dhalinyarada kula dardaarmayaa guurku maxay tahay waa wax diinta ay ogoshahay weliba wax diinta ogoshahay xilliga marxaladda dhalinyaranimada in la guursado laakiin tani ka horeyn mayso ama ma diidayso waxyaaba diinta ay ogoshahay waxa weeye inaad mustaqbalkaagana dhisto adigoo dhalinyaradaana stiil xilliga aad naftaada dhisto inaad markaa guursato yaxya nuur muumin warbaahinta dowladda Puntland magaalada qardho gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa soo gabagabeeyay kormeer shaqo oo maalmihii la soo dhaafay uu ku marayay xarumaha waxbarashada ee magaalada Qardho faahfaahinta warkaana waxa ay noo haysay wariyahayaga Faadumo Siciid Cabdi Socdaalka gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye uu ku tagay goobaha waxbarashada sida dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ayaa ahaa mid gudoomiyaha ugu kuurgalaya hanaanka ay u socoto waxbarashada dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee degmada Qardho. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa kulan la qaatay ardayda iyo maamulka dugsiyada uu booqashada ku tagay. Siciid Maxamed Faahiye gudoomiyaha gobolka Karkaar mar uu la hadlay ardayda wax ka barata dugsiyada uu ku tagay booqashada waxa uu si gaar ah ugu wacyigeliyay inay ka digtoonaadaan dhibta iyo hagardaamada taala baraha bulshada isagoona u sheegay inay waxbarashadooda uga mashquulin waxyaabo aan mustaqbalkooda dan u ahayn. inay beri ka maalin wax noo qabtaan meesha aanu wax u wadno waa inaan fahmi karnaa dadka aanu soo saarayno waa inaan fahmi karnaa dadka berina bedelaya waa inaan fahmi karnaa meesha wax ay qabanayaan iyo wax ay yihiin hadda wixii la idin gashado baa idin ka soo baxaya haddii macallimiintiinu aqoon fiican iyo rajaynayaan inay ku shubeeyaan waalidiintuba aad sida aad tahay uga soo baxdaaniin hadda waxaad ka soo baxdeen abaalkii waalidka iyo macallimiintaba intuba waa la dadaalayaa idinkana waxaan idin ka rajaynayaa abaalka ay macallimiintu idin galeen iyo waalidiintu inaad gudi doontaan maxaad ku gudaysaan waxaad ku gudaysaan wixii aad u kala haysay inaad ka miro dhalisid waxaa la idinka baahan yahay caqligiinnu inuu meel sare ka fikiraayo inaad ku fikirtid inaad subaxdiina guriga kasoo kalahdid macalinkan u timaadid oo xiisad ka qaadatid guriga iyo intaa u dhaxaysid xidiyada kalena facebook iyo wax ku mashquulsan tahay waa laga fiican yahay waxa lagaga baahan yahay subax walba waad kala haysaa 12 sano baad kalahaad ku jiraysaani oo dugsi hoose ilaa dugsi sare ah kalahaadaas yoolkaagu inuusan ka khaldamin baa loo baahan yahay yoolka aad higsanayso waa inuu target ku leeyahay meel aad aad shiishanayso oo shiishka uu gaari karo waa inay kuu tahay waa inaadan noqon qof iska soconayaho macalinkana xiisada ka qaata waalidkan canjeraal ka socona keliya laakiin waa inaad noqotaa qof hamigiisu uu meel sare ku xiran yahay aqoon baad baranaysaanin aqoonta inaad ka mara dhalisaan baa laydinka rabaa waxaa laydinka rabaa inaad fahmi kartid dhaliilaha ka jira aqoonta aad baranaysid kolley inaga hadeerka wasaarad Puntland ahaan waa la dadaalayaa laakiin mar dhaliilo marraan maayaan dhaliiluhu waa jirayaan dhaliilahaas waxaa laydinka rabaa inaad u toog haysaan maxaa ka mida dhaliilaha ina haysta hadda ardadeennu waxay ka baxaan secondary sanad walba 5,000 oo arday baa inoo ka baxa 5,000 oo arday inoo ka baxaa tabarteena Puntland waa ognahay waalidiinta ayna biilana tabartooda waa ognahay
shanta kun kun baa laga yaabaa inay helaan in wax barasho ama dawladda ha dirto ama een iyagu waalidkooda dibireen 4000 oo kale xagee aadaan in la isweydiiyo raba in 4000 oo kale aad ku fikirtaan in mustaqbalka ay bari ka maali sameysan lahaayeen ama sidoo loogu sameyn lahaa oo aad ku xisaabtaan masuuliyiintina oo aad weydiisaan xisaabta kuma aha isagaagasho iyo in Facebook la iska caayo iyo in la isdaliilo maaha laakiin xisaabtanku waxa weeye in aad tiraadaan wasiirka waxbarashadu anagu intaas aanu sadalba ku soo baxnaayeen saacadul wasiir maxaan noo haysaa halkaan ana loo ku yeero hadda tiraad halkaas aan isoo istaajinayo laakiin xisaabtankeenu waa inuu noqdaa xisaabtan macquul ah oo wax keeni kara minala dhalin kara laakiin xisaabtan jaafaajirka haduu noqdo macna sameyn mayso waa inaad ku fikirtaa tiraadaan anaga waxaan ahay arday intaas oo sanaa wax soo dhiganayn shahaadadii hadda ma haysano aanu iskeentariga kaga bixi lahayn oo federaalka diiday sababtay u diideen in laydinka qadciyo waajib aa u leedihin Faadima Saciid Cabdi, Puntland TV, magaalada Qardho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, balse intaan soo gabagabeynayna xasuusiyo qodobada wararka iyaga ugu waaweynaa. Madaxweynaha dowladda Puntland oo ka qayb galay madal su'aalo lagu weydiinayay oo garow lagu qabtay. Wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland oo magaalada Qardho ka daahfuray ololaha wacyigelinta dhalinyarada ee guurka degdega ah. Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo soo gabagabeeyay kormeer shaqo uu maalmihii la soo dhaafay ku mareeyay xarumaha waxbarashada ee magaalada Guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya studio-ga dhexe aanu ku leenahay magaalada Garoowe anigoo Suweeska Caytaa ayaa idin la socodsiinaya dhinaca farsamada waa Shiina Cabdi Axmed intaa warka war lamid aan ku kulmi doono nabadgelyo